waka waka Somaliland waka dasturki sharciyi dalkeni durba tabaqade kulanti wacan wanaagsan dhagaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkan oo ka hadlaya araarta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hordhac u ah barnaamijyo aad ku baran doontaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay lixdankii dadkayga dad jiraynu ahayn iyo dawlad caalan leh dareenkiina qaada dalow inaga tuure dib u la noqoshadeenani waa deer dastuurkani iyo tabarilaashe bismillaahi raxmaanu raxiim araar iyada oo uu ayidsan yahay go'aamadii shirkii beeraha Soomaaliland ee burco ee 27-kii abril ilaa 5-kii may ee sanadkii 1919-kii ee lagula soo noqday madaxbanaanida laga soo bilaabo 18-kii may sanadkii 1919-kii iyada oo uu ka shidaal qaadanayo shirweynihii guurtida beeraha Soomaaliland ee Buurama ee 24-kii January ilaa 25-kii may ee sanadkii 1939-kii ee lagu gudoonsaday axdiga qaranka si oo waajibiyay in muddada kala guurka ah la diyaariyo aftina loo qaado dastuur qaran oo bedela axdiga qaranka kaas oo si cad u taabtay mabaadiida dastuurka iyo qaab dhismeedka dawladda iyada oo uu ku qanacsan yahay xaqqa aan cidina ka duudsi karin ee uu leeyahay ayakatashigiisa iyada oo uu waayo arag u yahay cawaaqib xumada dastuur aan ku salaysnayn caqiidada dhaqanka iyo doonista ummadda ee lagu soo maamulayay muddadii 30 sano ahayd iyada oo uu waayo arag u yahay cidib xumada iyo dhibaatada xukunka ku dhisan talamaroorsiga iyo kelidii talisnimada ee dalku ku soo jiray muddadii 20-ka sanadood ka badnayd kana feejigan dib u soo noqoshada xukun noocaasi ah iyadoo uu xasuusan yahay halgamadii isdaba jooga ahaa ee shacabiga sida kii daraawiishta culimada diinta iyo xisaabta iyada oo uu maanka ku hayo halgankii kululaa ee isbahaysigii ururka SNM hoggaaminayay u soo maray dib ula soo noqoshada madax banaanida ee loo huray naf iyo maalba si loo helo nidaam dawladeed oo ummada nasteexwa iyada oo uu higsanayo dawladnimo ummada wada deeqda oo lama hadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad iyada oo uu yaqiinsan yahay in lagu gaari karo deganaansho iyo xasilooni waarta iswaafajinta la iswaafajiyo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummada iyada oo uu aaminsan yahay in ummada Soomaaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta dhaqanka caadooyinka iyo afka wax ay ku kala duwan tahayna sinaba u jirin diyaarna u tahay in ay wada dhisato dawlad ay u siman tahay iyada oo ogsoon yahay in diyaarinta dastuurku soo martay marxalado iyo gudiyo kala duwan oo ay ka mid ahayd gudidii isku soo dubaridida dastuurka ee shirweynihii saddexaad u xilsaaray isku shaandaynta 200 ee taariikhdii 26-kii bishii 12-aad 1996-kii uguna dambeysay kaabidii iyo wax ka beddelkii dastuurka ee labada gole baarlamaan taariikhdiisu ahayd 30-kii abril 2000 laguna saleeyay arrimaha soo socda ba shariicada islaamka ta go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag ja isku dheelitirnaanta awoodda dawladnimo oo u qaybsanta sharci dejinta fulinta iyo garsoorka xa baahinta iyo hoos u dadajinta maamulka xukuumadda kha damaanad qaadista lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaq dhowrida suuqa xorta ah da qiimo weynida nolosha qofka oo la imanaysa sugida xuquuqda aasaasiga ah iyo xurriyadaha qofka ra nabadgelyo iyo habsami kula dhaqanka dawladaha gobolka iyo adduunweynaha iyadoo uu si fiican u dhuuxay laf iyo ludba araarta iyo mucda dastuurka shacabiga Soomaaliland waxa uu halkan ku ogolaaday maalintii taariikhdu ahayd 22-kii bisha Rabiicul Awwal 1422-kii hijriyada oo ku beegnayd 14-kii Juun 2010-kii isaga oo adduunweynaha halkan ugu cadeynaya in uu dastuurkan ka dhigtay dastuurkiisa qaranka.
dhageystayaal araartaasi waxay ahayd hordhac barnaamijyo ka hadli doona barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaana idinla socodsiin doonaa oo idin soo gudbin doonaa Sakariye Axmed Maxamed iyo anigoo ah Saare Cabdiwahaab iyo farsamadii Axmed Xuseen Cali Cawaale. قبل دفديه عدالتي ودوتي شعب لي يديرو اسكتوا بطل الكرام